waa mahadsan tahay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab ayaa xalay ilaa saaka aroortii sida ay ii xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalkaba waxa ay xaqiijiyeen in lagu daajiyey deegaanadaasi warqabo ay ku qoran yihiin digniino, islamarkaasina loogu digayo ciidamada ururka Al-Shabaab in ay ka faa'iidaystaan 6 maalmood waqtiga madaxweynaha Soomaaliya ahaa in ay kusoo xaroodaan dhalinyarada ururka Al-Shabaab ka tirsan. Islamarkaasina sida ay xaqiijiyeen saraakiisha waxa ay sheegeen in warqadahaasi laga soo daadiyey diyaaradaha aerocoptera iyo sidoo kale diyaarado kaloo la socdaysay ay xaqiijiyeen. Warqadaha waxaa ku qornaa sida ay saraakiisha ay sheegeen in dhalinyarada ururka Al-Shabaab ka tirsan iyo weliba saraakiishoodaba lagu wacyigelinayo, islamarkaasina loo sheegayo inay ka faa'iidaystaan muddadaas yar ee hartay ayna kasoo baxaan duurka ay ku jiraan dhibaatadana shacabka Soomaaliyeed ay ka daayaan qaybna ay ka noqdaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay qaadan waayaan arrintaasina ay dhowaan sida ay hadalka u dhigeen ama warqadda ku qorneyd sida la sheegay ay la kulmi doonaan tilaabooyin loogu jawaabayo dagaalada ay sameeyeen. Warqadda sida ay ii xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan deegaanada warqadahaasi lagu daadiyey ayaa ii sheegay warqadda in ay ku qoran tahay in marka koowaad digniintaasi ay ku qoran tahay lagana doonayo in muddadaas yar ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ii sheegeen warqadda inay ku sawirnaa calanka Soomaaliya kan ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale sawiro muujinaya ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dil loo geysanayo islamarkaasina hubkoodii laga aruurinayo sida la sheegay. Warqadda waxaa ku qornaa waxyaabo noocaas ah. Muhiimaddana waxay inta badan warqadda sheegaysa ama ay ku qotantay in ay ka faa'iidaystaan casidkii uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waaya marka waxa bal dadkii ka waran goboladaasi Jubbooyinka ku noolaa ee rayidka xaaladooda war ma laga hayaa? Waxaa la sheegayaa ama soo baxayso intii warqadahaasi lagu daadiyey deegaanadaasi kadib in dadka deegaanka ay cabsi muujinayaan islamarkaasina ay leeyihiin amay warqadahan daba joogaan duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha daadinaya warqadahan ay wax ku qoran yihiin. Waxaana maxaan ku raadaa dadku ay hadal hayaan baalyaro warqadahan iyo waxa ka dambeyn doono iyo sidoo kale in ay sidaan ku maqnaan doonaan ama inay soo rogaan colin doonaan dadkii warqadahan soo daadiyey.